guddiga farsamada ah maamul u dhisidda galmudugna waxa ay maanta si rasmi ah ugu dhawaaqeen xilliga ay qabsoomiso doorashada dhismaha galmudug sida warkan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Fartuun Maxamuud Axmed Fartuun Filsan. Guddiga farsamada maamulka dhisidda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo saaray jadwalka guud ee hannaanka doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsamada maamulka dhisidda dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Naasir Geelle Cilmi ayaa saxaafadda la wadaagay halka ay marayso hannaanka doorashooyinka Galmudug. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25 bisha November ilaa 28 bisha November 2019 waxaan ka shaqeyn doonaa oo aan xoog saari doonaa xaqiijinta odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug sidaan hore u soo baaqnaa aan ku codsanay inay maaragtay ku yimaadaan laga bilaabo maanta ilaa maalinta Arbacada oo ay tahay 27 bisha November marka qodobka labaad sagaal iyo labaatanka November ilaa 3 Disembarna waxaan ka shaqeyn doonaa soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug 10 Disembar ilaa 12 Disembarna waxaan ka shaqeyn doonaa howlgelinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ka shaqeyn doonaa haddii alla idmo qodobka afaraad 13 Disembar iyo ilaa 16 Disembarna waxaan ka shaqeyn doonaa doorashada guddoomka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug qodobka shanaad 17 Disembar ilaa 23 Disembarna waxaan ka shaqeyn doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug haddii alla idmo intaas waxay noqon doontaa qorshe howleedka aan qaban doono iyo iskajoolka noo degan laga bilaabo maanta 25 bisha November ilaa laga gaarayo maalinta ugu dambeysa oo ah oo aan ku dooranayno madaxweynaha 23 Disembar 2019 sidoo kale anoo fursadan ka faa'iideysanaya guddiga farsamada iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxay bogaadinayaan oo ay soo dhaweynayaan ayna ka rajeynayaan maadaama in muddo ah aan sugeynay oo aan wax xayirnayn intaan ka badan aan la xayirnaa karin dowladda federaalka iyo culimada ahlu sunna waljamaaca in ay arrimahooda ku dhammeeyaan wadahadal lana xaliyo wixii khilaafaad oo jira intaas kabacdi waxaan mar kale fursadan uga faa'iideysanayaa in hay-adaha ammaanku ay shaqadooda qabsadaan kana shaqeeyaan sida ay hore u soo shaqeynayeen sugidda amniga oo ay xil gooni iska saaraan xilligan ugu jira kala guurka oo ay xaaladun xasaasi tahay guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ayaa soo yeeray odayaasha dhaqanka Galmudug iyo saxiixayaasha si loo gudagalo soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug waxaana lagu wargeliyay in Arbacada ay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Fartuun Maxamuud Axmed Fartuun Filsan Somali Cable TV Dhuusamareeb